Special difficulties ayaa ciwaanka naga ah. Special difficulties waa qaybaha adag. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. Special difficulties ayaa ciwaanka naga ah. Special difficulties waa qaybaha adag ee buugga New Concept English Practice and Progress. Cause and reason. Sababid, keenid iyo sabab u noqosho inay waxa dhaca. Cause sababidi ama keenidi wa, and reason waa sabab. Reason aan aragno sida u soo gashay cause aidan sentence. A fireman nin dabdamisa discovered ayaa daaha ama shaac ka qaaday the cause waxyaabihii sababay ama keenay of the fire dabka. What caused maxaa sababay? What caused maxaa keenay the fire dabka? That is taasi waxa way the reason sababta why he left. Taasi waa sababta uu tagay. Good. Example. I reasoned with him for hours. Saacado ayaan la dooday way ama la sheekaystay. Si aan u qanciyo. Aad ula murantay for hours but laakiin I couldn't persuade him kama aanan dhaadhici karin to change his mind in u bedelo maskaxdiisa. Arintii Arabtii conclusion wa deduce exactly wa convince wa debate wa converse reason exactly. I reasoned with him. Saacado for hours saacado ayaan la hadlay. Ayaan ka qancinayay but I couldn't persuade him laakin ma awoodin inaan ka dhaadhiciyo to change his mind inuu maskaxdiisa bedelo. Drop and fall waa lagu jahwareeraa. Drop and fall. Ridid iyo dhicid. Wax ayaga iska dhaca, iskooda u dhaca, iyo wax la rido. Drop and fall. Drop waa rididi, fallna waa dhicidi. Waxaan leenahay ayaga isaga both waa verbs labadoodaba. Maxaan leenahay markaas? A bird shimbir had dropped the snake onto the wires. Shimbir ayaa ku soo riday ama ku soo tuurtay malaqii. ee korontada. Filooyinkii shimbir ayaa ku soo riday maski. A bird had dropped the snake onto the wires. He fell down the stairs. Wuxuu ka soo dhacay jaranjarada stairs-ki. Guriga la koro downstairs and upstairs. Downstairs ayuu ka soo dhacay. Qaybta hoose ee deegaanka guriga. He fell down stairs, the stairs. And broke his leg. Lugtaan ayuu iska jabiyey. And broke wuxuuna ka jabay his leg lugtiisa. Ayuu lugta ayuuna ka jabay. Exercise. Wallaydi. Use isticmaal each of the words. Mid ka mid ah erayada given above. Kor lagugu soo siiyey. In sentences of your own. Jumlado adiga aad leedahay. Ee maalin walba wax adiga lagu qoray. Dad ay kuu soo qoreen haddaba taagnaan. Natiijo lagama gaaro. Luguma aflaxo. Luguma hormaro. Sidee ugu bixi kartaa inaad maalin walba qof aad hoos taagnaato? Waa inaad adigu wax isbartaa exactly. Waa inaad adigu ishormarisaa. Otherwise haddii kale maalin ilaahay keena galaas baa iska quraysaa. Mar alla markii al arkaw fasal hor leh ama iskuul hor leh. Kii la furub way tagaan ardada saas way. Waxaan ku aragnay. You try to capitalize, you try to snatch inaad ka faa'iidaysato. Thanks. Alif lam nabi, alif lam nabi, alif lam kudi.